rabana nabadeedaaba iska ahaan inagana dagaalkiina iska soconi hamiga soomaaliland laga leeyahayna uu wiiqmi anaguna qorsheyro nabadaysan oo ku sii noolaan karno iyo meel aan ku qabsano ayaan ka fikiri doonaa. MM TV ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, isla markaasina weydiiyey sida ay u arkaan xaaladda guud ee siyaasadda dalka Soomaaliland waqti xaadirkani halka ay marayso furista ururada iyo sidoo kale doorashooyinka. Waxay ku jawaabeen aragtiyo kala duwan oo u dhignaa sidan. War nimo iyo idinka ku caana maalay baashani dad kale waxay ka yimid kaliya moogtahay daawadayaal iyo taageerayaal ogolaan mayno intan lasugu hanjabo. Waxaan leeyahay ciran haddii aad mudaharaadayso oo dhalinyaro soo saarayso war kuwii aad lasheed qurbaha geysay noo horreysay kuwa horta ugu horreysay xabadda dhacaysaed sheegayso. Haddii aan ka hadlo xaaladda dalka oo maanta marayo horta waa iska caadi wax dhibi ma jiro. Mid un meel odhan lahaayo ha la wada hadlo waa hal heshiiyo. Nimanka mucaaradkuna waxay doonayaan doorashooyin la qabto, xukuumadduna waxay rabtaa doorashooyin la qabto. Doorashadii haddaba sidee loo qabanaya? De intaa waa inay iska yimaadaan ka wada hadlaan. War arkaysay way hadleen, mucaaradku way hadleen, maxaafiskuna uu hadlay, dibdamood hadalba ma jiro iyo iyagaa sidan yidhi midi ku taag bay noqotay. Laakiin anagu haddaan nahay shacabka waxaanu taageersannahay in ururada la furo, in ururada la furo. Saddex xisbi wnagu gaboobeen wy weliba ucid iyo kulmiye aad bay u gaboobeen in ay dad cusub iyo dhiig cusub ay yimaadaan. Haddii imika diktatooriyada haddii laga sheekeeya de xisbiyada Faysal Cali Waraabe waa nagu garaysanay isagoo guddoomiyaha maanta in halkaa farta ka lululo oo weli in hor taagan yahay waa xaaraan wey, waa xaaraan. Imika saakan cirana wuxuu laabad maqlaysay xabad isku dhiga iyo suuri ah ka dhaqaaqin. Dambe waxaan leeyahay ciran haddii aad mudaharaadayso oo dhalinyaro soo saarayso war kuwii aad lasheed qurbaha geysay noo horreysay kuwa horta ugu horreysay xabadda dhacaysaed sheegayso. Laakiin waxaan anagu aaminsanahay in dhalinyarta Soomaaliland maanta ay kuwa xabad isku dhigaya oo xabad doonanaya aynan ahayn booliskuna ayna xabad ku ridayn. Wadankuna nabaddaa iska ahaanayo, ururaduna way furan yihiin, ururaduna way furan yihiin. Shalay guddigii ururada wadarkiisa maxkamadda afarba ba la dhacay, saddexba bay noo dhimanba. Marka ninkii wax isla haya degegada ha yimaado ururada ha ka qayb galo. Hadduu nin raga yahay la soo baxo xisbigiisa ururkiisa iyo xisbi noqdina halka ha yimaado doorashada la kula tartama dadka. Intaasaan oran lahaa wariye ishqi aad iyo aad baad umaadsantahay. Waana su-aal aad u fiican oo hadda taagan. Waxa weeye Soomaaliland waxaa ka jira horta deganaansho iyo dowladnimo oo tisqaadeed 30 sannadood, taasina waxay u baahan tahay in la ilaaliyo. Xagga kale doorashooyinka iyo waxaan marka la yidhahdona waxa weeye waxaa jira afka qalaad lagu dhahdaa political crisis oo xisbiyadii dowladda iyo kuwii mukanaasay mucaaradka ayaa isku yarkacsan. Taasina waxay u baahan tahay xagga sharciga in la ixtiraamo oo dastuurka la eego. Taasina waxay keenaysaa marka la eego sharciga ama dastuurka la ixtiraamo in doorashooyinku sideed ku dhacaan. Way dhici karaan waxyaabo keeni kara doorashada dib u dhacda, laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye sharciga in la ilaaliyo. Tan xisbiyadana waxay u baahan tahay 19 sannadood in Soomaaliland la furo. Waa sharci la dejiyey oo baarlamaanku ay baaskareeyeen. Marka waxa weeye taana haddii la furo waxay dan u tahay gobollada Awdal iyo Sool iyo Sanaagi iyo Soomaaliland inteeda kaleba waa danba u tahay. Reer Awdalna waxaa u muhiim ah inay furtaan urur ay ku tagaan magaraasa doorashooy ku galaan. Taasina waxa weeye waa muhiim. Tan kale waxa weeyaan dowladnimada marka la yidhahdana sharciga marka qofka la doorto waa inuu sharciga ilaaliyo oo madaxweynaha dalku isaga 4 sano ama 5 sano la doorto inuu sharciga ku ilaaliyo waa muhiim. Haddii kale waxay noqonaysaa in qofku marka ugu soo fulaba inuu sidan oo kale ku dhaqmo ama uu ka kale ka dambeeyaana maanta marku arka san oo kale inuu ummadda kale ama xisbiyada kale hadhuu soo bixi doona u qabsado. Adduunyadan waxa lagu kala socdaa waa sharci. Dadweynaha ayaa ka adag dowladda, halkii dowladdu ka adag tahay markaa shacbiga ama xisbiyada ay ka adag tahay adduunyada shacbiga adag. Oo shacbigu waxaad arkaysaa nin mas-uula oo musuqmaasuq galay dowladda timaada ama taaleftirkeeda waxay ku tuuraysaa xabsiga, waana la xisaabtamaysa. Waxaad arkaysaa shacabka oo weriyanaya qof siyaasi oo musuqmaasuq sameeyey ama waxyaabo kale ku kacay waxay ka dhigan tahay yacni dowladnimada ilaashanaya shacabka. Marka Soomaaliland marka la eego ama Soomaalida ama geeska Afrika dowladnimadoodu waxay ku dhisan tahay waa waxay siyaasiyiintu ay maamulayaan, laakiin shacabku inay maamulaan oo iyagu dadka doortaan oo sanay u dooranayaanba ay u maamushaan baa ka fiican moogtahay doorasho ahaan. Taasina waxaa leeyahay waxaa lagu soo dabaali karaa waa xal iyo siyaasad degan oo ku dhisan dastuurka iyo sharciga qawaaniinta u yaalla Soomaaliland. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliland markaynu guud ahaan eegno waxaa ugu muhiimsan qodobka xasaasiga ee hadda taagan waxa weeyaan waa doorashooyinkii madaxtooyada iyo furista ururada. Sida caadiga madaxweynuhu iyo xukuumaddu waxay doonaysaa in la furo iyadoo raacaysa sida sharcigu jideeyey xeer number 14 oo ah in 6 bilood ka hor mandate-ka xisbiyadu inaanu dhicin in la waxeeyo.
sida caadiga ah inagu hadaanu reer awdalnahay waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha ku gabbar taaganahay iyo dowlad iyo si guud ahaanba in la furo ururada caadiyan xisbiyada hadda jiray waa ku fashilmeen in barnaamijyadkii siyaasiga iyo wixii laga doonayay inay qabtaan sidoo kale time koogiina waa ka dhamaaday sidoo kale waxa jirta doorashada madaxtooyada iyadana inagu soo foodlay taa iyada laftigeegana sida madaxweynuhu inoo caddeeyey timekeegii waqtigeegii ku dhici doontaa iyadana inta ay inay ku dhacdo waxa ka horeysa horta waa in la helo xisbiya rasmiya oo aan mandate kugu dhacayn waxa somaliland halisa caadiyan in golayaashu ay mandate kugu dhacaan waxa laga yaabaa sharciya nidaam baa jideynaya in tusaale haddii golaha golo kale unbaa bedeli kara laakiin xisbiga hadduu mandatekiisu dhaco yacni sidee bay suurtagal u noqonaysaa nin xisbi dhan oo mandatekiisa musharax madaxweyne ma yeelan karaan markaas si vacuum space vacuum constitution looga baxo waxa muhiima in la dhaqangeliyo xeer number 14 kaasoo sheegaya in 6 bilood ka hor waxyaabaha tasiiraadka furista ururadu in lasii diiwaangeliyo la kaambiingareeyo la kala doorto sidoo kale nidaamka iminka maadaama aan qaabkii golayaashii deegaanka la waxaynayn direct maadaama ururada loo kala xulanayo waxaan leenahay ha la isku diyaariyo doorashada xisbiyada dhallinyarta iyo dad cid kasta oo ahaan siyaasadeed oo quruxda qarannimada somaliland jecella fagaraha iskeento barnaamijkaada tasiiraadkaga iyo tirateeda amaasanta arrimaha doorashooyinka furista ururada iyo crisiska ama xaaladda hadda oogan ee jirta saddexdaa qodob baan doonayaa inaan dul istaago qodobka koowaad waxa weeye arrimaha doorashooyinka somaliland mashruuca keliya ee guulaystay ee dunida laga iibiyo xataa marka ee somaliland la bandhigayo waa doorashooyinka doorashooyinkaasina waxa weeyaan dee waxay soo mareen heerar kala duwan bay soo mareen laba jeer baa la furay markii lagu bilaabay iyo waxa weeyaan iyo markii 2012kiiba ururaha la furay tii baa maantana taagan xeerkaan dhiganay ee dastuurka ayaa wuxuu na siinayaa muwaadiniinta reer somaliland ee damaca siyaasadeed le wuxuu xaq u siinayaa in 10 sanaba la furo ururo cusub ay doortaan kuwa ay keensadaan isla markaana waxa weeyaan kuwaa sida ay ku howlgalaan laakiin iminka waxayba u muuqataa kuwii hore sii joogay ayaayaan ururo la furin waxaan mucaaradka xasuusinayaa waxa weeyaan berigii ay mucaaridku iminka jiree kulmiyaha muxaafidka ahi markii uu mucaaridka ahaa ciro wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada waxyaabihii loo ballan qaaday loona fuliyay waxaa ka mid ahaa in ururo loo furayo waxaan leeyahay waxa weeyaan nimanka mucaaridka ahi maanta ururada hor jooga sidaad shalay ugu baahnaydeen baa loogu baahan yahay annagaana maanta u baahan in la furo ururo taasi waa qodob doorashooyinka madaxtooyada lamaba gaadhin weli mana doonayo anigu in xataa madaxweynuhu hal habeen ku darsado ma doonayo wax walba inay sidii aan u dhiganay ee aan ku heshiinay ee dastuurku inoo qorayay ee xeerku inoo qorayay inuu inoogu socdo waxaan ka jecelnahay ma jirto taas waa mid xaaladda kale waxa weeyaan jirta waxa weeye mucaaridkii ayaa mucaaridka loo sii sameeyey mucaaradka loo sameeyey waxa weeyaan markii lagu dhawaaqay furista ururada nin kastoo ahan siyaasadeed lahaa oo markii saddexdaa xisbi ku daba jiray oo ahaa reerka geelale reerka dabayaal gaar buu baxay iminka wuxuu doonayaa inuu urur furto hankiisiibuu soo bandhigay dhaqaalaha durba ka baxay waxa weeyaan xidhiidho fiican buu samaystay goboladiibuu wada maray kaa mucaaridka ee muxaafidka mucaarid ku abuu mucaarid ku siiyay isaguna marka waxaan leeyahay madaxweyneaan waxaanu daraya fariin waxaan leeyahay madaxweyne dalkaada lagu doortay adaa ka mas-uula ee amnigiisa waxaan ku dhan lahaa dalka fawdaha gelin macnaha waxaan taa uga jeedaa haddii ururada ay furan yihiin dee ma xidhmayaan mar haddii la furay ururkii ma xidhmaya oo furan yihiin dee markaas sugi mayna inta dalka ay ka furmayaan 200 urur ama 2000 urur ka furmayaan iminkay dhowdahay xilligeedii ha la diiwaangeliyo waxa weeyaan ururadii ha la qabto waxa weeyaan doorashooyinkoogii haddii saddexda ay soo noqdaan dadku doortaan iyaga ku xidhan tahay haddii saddex kale la soo saarana iyaga ku xidhan tahay xaaladda siyaasadda ee maanta taagan waxa weeyaan siyaasad walba xaalad marka ay marayso meesha ugu sarreysa waxa la isku qabsada somaliland waa doorasho weli layskuma qabsan wax kale oo u baahan in la dayactiro la hagaajiyo maadaama doorasho la isku haysto doorashadan wixii xeerkii dastuurku jideeyeen ha la raaco arrinta mudaharaadada iyo kacdoonka ee la abaabulayo
anigu kaliya cid abaabulaysa waxba oran maayo dalaamihi amniga ma yahano daar waxaan qof waxa weey shaqadiisuna tahay arrimaha bulshada waxaan soo jeedin lahaa dadka ay khusayso ee lala hadlayo yaa lagu la sii hadlaya dadka lala hadlay lagu leeyahay xabada isku dhiga dhalinyarada weey waxaan leeyahay dhalinyarada xabada isku dhigina hadii aad dhimato dib uma soo noqonaysid haddii aad dhaawacantana adigoo dhaawac u dhaqtarka yaala ayaa ninkaad xabada dartiisa ku dhigtay iyo kii adiga xabada kaa dhiganayayba intay heshiiyeen wada qosli doonaan hadhow dhibta waxay ku dhacaysaa uun adiga iyo waalidkaaga waalidkana waxaan leeyahay waxa weyn caruurtiina iyo dhalinyaradiina aad dadka aad dhashaada ku tabacdeen yaanan xaabo laga dhigan oo aan la isticmaalin madaxweynahana taas aan usoo jeedana waxaan leeyahay waxa weeyaan inta dalku yeelan lahaa laba kun oo urur haddii mar la furay lama xidhmayaane laba kun oo urur dalku yeelan lahaa lagu sugi maaye oo iska socon lahayd waxaan leeyahay madaxweyne adiguna kordhisan ururadana waxa weeyaan sidii dastuurka ogolaaya tobankii sanaba mar loo furayey u fur anuda intaa wax ka duwan oo laysku haysto garan maayo waa jimcaali jirda sheekh nuur kolley waxaana ka mid ahay dhallinyarada gobolka awdal haddii aan ka hadla xaaladda siyaasadeed ee dalku hadda marayo waa iska xaalad caadi oo mararka doorashooyinka soo dhawaadaan ka dhacda guud ahaan soomaaliland iyo waddamada jaarkaba waa sidii riyaalo loogu hanjabayan baa muusana loogu hanjabaya hanjabaaduhu way iska dhammaanayaan doorashooyinku mana la gali balse haddii hanjabaaduhu ka bataan intii la garanayay oo nimankana saddexda xisbi ee qaraabadii ay isku jabhadeeyaan oo ay rasaasiya dagaalo bilaabaan kolley boorama dagaal kama dhacayo dagaalku wuxuu ku ekaanu deynta xisbiyada ka samaysteen marka anu waxaan tale u soo jeedin lahaa waar wax dagaalaha ridina dhibaatoha ridina doorashii cod ku kala baxa xisbiyadana hala furo in xisbiyada la furaayo waxay dan u tahay guud ahaan mujtamaca reer somaliland waayo saddexda xisbi ee maanta furani waa saddex xisbi oo qaraabaa somaliland hal reer kuma noola waxa ku nool dad kala duwan dadkan waxay u baahan yihin siyaasadda inay ka qayb galaan xisbiyadooda la soo baxaan aragtidoodii codkooga dhiibtaan waddankana laga wada dhex muuqdo boorama haddii dagaal kasta ay dhaco kolley boorama dagaal kama dhacayo oo boorama dhibaato dagaal oo ka jirta ma jirto dadku nabaddaaba iskaga sii noolaanayaan haddii markaa somaliland taayran wadana nabanayna aad fahmi weydaan oo qurxisan weydaan oo aynu ka wada dhex muuqan weyno dagaal dhexdiinaa bilowdaan odayaashii caqliga lahaa ee sheekh muuse iyo dee dadkii culimmadii waaweynaa iyo hadda joogi jiray ma joogaan inta joogtaayna waa sii gabaabsi cid idinkala saaraysa maanta dad gacmaha iskula tagtaan oo boorama joogtaayna ma jirto booramana nabadeedaaba iska ahaan innagana dagaalkiina iska socona hamiga somaliland laga leeyahayna uu wiiqmi anaguna qorsheyano nabadaysan oon ku sii noolaan karno iyo meelaan ku qabsano ayaan ka fikiri doonaa marka waxaan idin leeyahay wardaqalaxba idiima taro xisbiyadana halaynoo wada furo cid kasta ay xisbiga hala soo baxdo doorasho laga wada dhex muuqdo iyo xisbiyo kala duwan oo ay dad kala duwan hogaaminayaanna ha dhacdo saasaan kolley usoo jeedinayaa raggaa magaranaysaan saddexda xisbi halkaa ku samaystay ee marka shirka jaraa'idii heshiisyada qabanayaan laga dhex waayo qof keliya oo sool sanaag ama gobollada kale awdal iyo seelel ka soo jeeda marka waxaan leeyahay baasha ay qurux badnaato somaliland dambaa ugu jirta cid kastana dambaa ugu jirta nidaamka xisbiyada badan hala furo dib ha loogu noqdo xisbiyo kala duwan oo dad kala duwan hogaaminayaan ha soo baxaan hogaan cusub oo aragti cusub laha soo baxo ha laga baxo yaan dooranaadan iyo magaraysaana saddexda qof aynu hortaagana isku reerka aad baad umahadsantihin wasalaamu calaykum waa maxamed axmed ismaaciil maxamed shabeelle runtii haddii aan ka hadlo xaaladda guud ee dalka siyaasadda soo qayb marayso waxaad moodaa inay iska tahay farasku fiiqfiiq oo nimankan xisbiyada horjoogaashaka ee hadda faraas ku fiiqfiiqayaan anu waxaan soo jeedin lahaa somaliland waxaa ka jira hadda saddex xisbi qaran oo saddex nool maadeer horjoogaal ka yihiin marka si loo helo somaliland loo dhan yahay midaysan oo cid walba iska dhex aragto muraadeeda in la helo ururo ama xisbiyo ka badan kuwan horjoogaan dad ka duwan oo kala wajiyo kala abduwan taa waa qodobkan ka lahay xagga furista ururada iyo dhaqaajintooda waxaana soo jeedin lahaa in la furo ururada si ugu macquulsan ugu dhaqso badan talabaad waxaan rabaa inaan idhaha doorasho in la qabto waxay u taallaa tafsiirinta ama fasiraadda dhabta ah inay fasirto maxkamadda qaranku ama si qaybaha gudee garsoorka qaranku fasiraan qaabka laysku saari karaa ama loo kala horeysiin karo doorashooyinkan hadda fooda isku haya hadday tahata ururada iyo hadday tahata madaxtooyada taana taasaan ka hori lahaa ta guud ee dalka markaan eego waxaad moodaa niman beryahan ku hanjabaya inuu dalku fawda galayo iyo golaya mugta dagaal iyo ku hanjabaya waxaan odhan lahaa waa niman yoo idinka ku caanamaalay baashani dad kale waxay ka yihiinu keliya mogtahay daawadayaal iyo taageerayaale ogolaan mayno intan laisugu hanjabo nimankan waxaan leeyahay dabadhoonka dhammaantood kaa xisbiyada waxaan leenahay adeer ogolaada in la furo xisbiyada oo dalku san ka ballaadhnaado somaliland wada lahaanshaheedu noqdo
mid dhab ah oo dhamaystir oo cid gaar ku caana maalin umaduna iska dhex aragto wada lahaanshuna noqdo mid ka dhab. Haddii laakiin cid gaar kulbahan jabad bixiso oo ay cisho walba mogtahay media soo farto waxbaan dili laa tiraa noqon mayso. Haddii ay wax noqonaysana karis xun iyadnagu waxaan leenahay qolyahan jabay cidda ku wax ku ah Soomaalila waa cid ciddaas baa ka daadanaya haddaan nahay daariifada taasan aaminsanahay. Aad baan ku salaamaya ladda dalka oo ah mid xasiloon oo degan dhalinyar ahaanna runtii aad baan uga xunnahay in mataqaanay xisbiyadii dalku qaarkood gaar ahaan mucaaradku ay ku baaqaan inay idhaahdaan muxuu ahaa dhalinyartu kacdoon ha bilowdo ay naftooda iyo mataqaanay noloshooda ay risk ku gali karto. Talabaad arintaas waxaan ugu baaqayaa xisbiyada dalka inay ka waantoobaan kicinta shacabka oo ay rabaan beritoole inay hor imaadaan oo ay cod weydiistaan. Midda kale xaaladda ururada ama furista ururada haddii aanu nahay ree awdal ka dhalinyar ahaan horta waanu soo dhaweynaynaa aqbali mayno inaanu daba fadhino mar walba saddex xisbi oo diidan rabitaanka reer awdal. Waxaa isoo gaadhaysay oo maqaal igu ah in Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu furi doono xisbi dhammaan ay u dhantahay urur ay u dhantahay dhammaan bulshada iyo shacabka Soomaaliland. Ururkaas waa soo dhaweynayaa dambaana annagu haddii aanu nahay ree awdal dambaa noogu jirta furitaanka ururada waanu soo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa aabihii dimuqraadiyadda Soomaaliland oo ku suntan taariikhda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliland oo la yidhaahdo madaxweyne Daahir Ayaale Kaahin oo runtii imaan doona soona dhaweyn doyno dimuqraadiyadii iyo ilbaxnimadii Soomaaliland ay dunida iyo maqaamkii iyo qabkii ay ku lahayd guud ahaan dunida inuu soo celin doono. Waxaana laga bixi doonaa nin odhanaya oo ku abtirsanaya anuu mujaahid baan ahay. Soomaaliland maanta uma baahna mujaahid, waxay u baahan tahay nin qalinkiisa iyo aqoontiisa dunida horumartay horgeeya waxna ka dhaadhiciya. Soomaaliland waxa ku hortaagan waxay tahay ictiraafka, ictiraafkuna uma baahan mujaahid iyo nin Soomaaliland baan u soo dhintay. Waxay u baahan tahay in qalin iyo aqoon iyo mataqana karti Soomaaliland la wada leeyahay oo laga midaysan yahay in Soomaaliland dunida la horgeeyo. Xaaladda kale ee amnigana waxa weeyaan waxaan ka codsanayaa xisbiyada mucaaradka inay ka waantoobaan hadallada xanafta leh ee mataqana ay dib u keeni kara amnigeena iyo dimuqraadiyadeena iyo horumarkeena. Waxaa dantu inoogu jirtaa inaan Soomaaliland la wada leeyahay muuqano. Waa reer awdal oo haddii aynu dhalinyar nahay codka ugu badan ee Soomaaliland iyo awdalba dhalinyar baa iskale. Waa ree awdal oo waxaan idinku baaqayaa inaad taageertaan furista ururada damba inoogu jirta. Hortaagnaan mayno saddex urur ama saddex xisbi oo dalkani aanan ogoleyn inay noqdo dalkani Soomaaliland la wada leeyahay. Ree awdal haddaynu nahay waxaan ka codsanayaa guud ahaan dhalinyarta Soomaaliland iyo gobolka awdal inaynu taageerno furista ururada 1 iyo 2 iyo 3 haddii aanu nahay ree awdal waxa annaga danno ah furista ururada. Shucuf Cishqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka awdal.